isla calan sida oo ka mid a duuliyaashii soomaalida ee ciidanka difaaca cirka ayaa booqatay xarunta taliska ciidanka cirka. Waxaana halkaa ku soo dhaweeyey taliyaha ciidanka cirka sareeye guuta maxamuud sheekh cali dable baylood iyo taliya ku-xigeenka ciidankaasi jenaraal maxamed aadan samatar, saraakiil saraakiil ku-xigeen iyo dabley. Isla calan sida ayaa warbixinna ka dhageysatay qaar ka mid a ciidankii ay hore uga tirsaneed oo loo sheegay waxyaabihii ka dhacay intii ay dalka maqneed. Sareeye guuta maxamed aadan samatar ayaa asli ku soo wareejiyey dhammaan xaafadaha qoysaska ciidanka cirka ee Efesoni ilaa markii dambe uu tusay guriga ay ku soo barbaartay waxna ku baratay. Marka waxa waaye asli cawaade waxa waaye taariikh weyn la cawaade gurigii labadii guri sidii u yaallaa mesha ragaa degaha waa iga soo baxay aniga xaafadii waa kasoo guuray xaafad kale soo degay. Marka waxa waaye kulan gaara oo ay wadayeesheen saraakiisha ciidanka cirka iyo duulida Asli Xasan Cabaade ayay uga wada munaaqashoodeen isbeddel ku yimid ciidanka cirka iyo sidii loo heli lahaa diyaarado loona xarbin lahaa dhallinyaro Soomaaliyeed si ay u noqdaan mustaqbalka duuliyaal uu dalku leeyahay. Sareeye guuta maxamuud sheekh cali dable baylood oo ka mid ah doodayaashii ugu horreeya ee uu yeeshay ciidanka difaaca cirka iyo hawada Soomaaliyeed oo saxaafadda la hadla ayaa sharaxaad ka bixiyey soo dhaweynta duulida Asli Xasan Cabaade oo uu sheegay inay ku faraxsan yihiin booqashada duulida Asli ee xarunta taliska ciidanka cirka Soomaaliyeed oo ay muddo ka maqneed balse taariikhda ay ka gashay baal dahab ah. Anigoo ah sareeye guuta duulida maxamuud sheekh cali taliyaha ciidanka cirka Soomaaliyeed halkana ila fadhiyo taliya ku-xigeenka ciidanka cirka maxamed aadan samatar kuna hadlaya magaca saraakiisha saraakiil xigeenka alif layday dableyda ciidanka cirka, waxaa farxad noo ah maanta inaan soo dhaweyno duuliye Asli Xasan Nuur oo ka mid ah ciidankan inaan soo dhaweyno ayaa farxad iyo reerayn noota. Waxaa maanta farxad noo ah inaan ku soo dhaweyno xarunta ciidanka cirka gabadhii u horreysa duuliye ah ee Soomaaliyeed ee duuliye noqotay Asli Xasan Nuur Asli Xasan Cabaade inaan xaruntan ku soo dhaweyno ayaa maanta farxad noo ah. Haddaan nahay saraakiishii saraakiil xigeenkii alif layd iyo dableyd ciidanka cirka intoodii maanta ku sugan halkan, Asli waxay qayb ka tahay ciidanka cirka Soomaaliyeed, taariikhda ciidanka cirka Soomaaliyeed ayay qayb ka tahay. Bacdamaa ay tahay gabadhii u horreysay oo bailot ah oo ciidankan ka timid, gabadhii u dambeysana ilaa haddana iyada ay tahay. Ciidanka waxaa lagu xusuustaa sidiisaba taariikhdiisa, qofkii u horreeya oo duuliye ah ama qofkii u horreysa oo injineer ah iyo qayb kale qofkii ka soo gala marka ciidan qaybtii ahaa shalay ka soo galeen Axmed Sheekh Macow iyo Cali Mataar Haashi iyo Allah u naxariisteen qaybteedii kale ayada naga jirtaa ciidanka, waayo waa gabadhii u horreysay ee duuliye noqota ee ciidankan ka soo baxday. ciidanka cirka ayayna sharaf iyo ummadda Soomaaliyeed ayna sharaf u tahay, annagana waxay noo tahay sharaf inaan maanta kusoo dhaweyno xaruntii ciidanka cirka oo ay deganaan jirtay oo ay ku duuli jirtay oo ay ku koratay oo ay wax ku baratay, laakiin aan ahayn wejiga ay shalay lahayd ee weji ka duwan oo iyadoo lagteeda murugo u leh, laakiin annaga hadda nala qurux badanba sida markaan hadda soo galnay sidaan ku ogeen hadda annaga aad noola qurux badan, laakiin iyada aynan qaadan karin siday tahay markay aragto, waayo shalay markay ka tagaysay iyo hadda say tahay ay laba ay kaafi kale dheerita. Asli waxaan kula inaan kusoo dhawow xarunta ciidanka cirka, gurigaada kusoo dhawow, ciidankaada kusoo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow, qalbi furan kusoo dhawow, annagana sharaf bay noo tahay. Waxaana rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa kale ama waqtigiisa soo xigta in annagoo intaan ka fiican oo aad ku farxdo inaad noo timaado. ciidankii oo taabaqaaday oo meeshuu hadda joogo hore uga socday oo atleast wax u bilaaban yihiin oo aad arki karto diyaarado ama helicopter ha noqoto ama diyaarada u muxuu ahaa rotary ha noqoto ama muxuu ahaa ha noqoto muxuu ahaa fixed wing ha noqotee iyadoo wax duulayaan inaad u timaado ayaan rajaynaynaa. Waxaana ku rajaynaynaa guul iyo horumar, waxaana ku faraxsannahay
sidaad mar walba u xusuusato dalkaada iyo dadkaada iyo gaar ahaan ciidankaada cirka ayaad u xusuusato raggii aad soo wada korteen, raggii aad soo wada shaqaysaan, kuwaad wax isla soo barateen, kuwaad wax isla aad isla deegaanka ahaydeen. Intaba annaguna waxaan leenahay waan kusoo dhaweynaynaa mar kasta, waxaan ku leenahay soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, baadsani. Ku-xigeenka ciidankaasi sare ugu wata maxamed aadan samatar oo ku hadlaya madaxa ciidanka iyo saraakiisha isla markaana ay wada shaqayn jireen asli ayaa ka warbixiyay xaaladda ciidanka oo sida uu ahaan jiray iyo haatan sida uu yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa mahad iyo sharaf noo ah sida uu taliyahayga ciidanka cirka sare guuto maxamuud shacaale u sheegay inaan maanta kusoo dhaweyno taliska ciidanka cirka asli cabaade duliis isla cabaade maanta inoogu timid booqasho. aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa booqashada ay noogu timid. saraakiisha magacyadoodii askarta anugu ku hadlaayo waxaan asli leeyahay kusoo dhowo taliska ciidanka cirka soomaaliyeed. waan maqlay ahmed sheekh maxamed. ahmed sheekh maxamed soomaali sariir guud oo dhowriya xalmataa xaashi waa ninkii ugu horeeyay sariir guud oo dhowriya yuusuf xasan ibraahim yuusuf dhiig waaye sariir guud oo dhowriya maxamed maxamed guuleed indhaha dubkan taliyaasha soomaaliya sariir guud oo dhowriya maxamed guuleed gaashaale sare dowliya ina adaabe sareeyo iyo sareykaas dowliya salaamaad maxamed lambi waxaa ugu dambeeyey dowliya maxamuud fiican dabwar bilooti waa dowlaashii ciidanka cirka ku soo maray. jacbiwuxuu jiraa aniga saraakiishii hore oo ciidanka cirka aada taqaanay wax macaani dahdo mala dhintay aniga waxaa joogna aniga iyo dabla bilooto asa sibid adish wakta nagu wareegay oo labaatan dhowr sano laga maqnaa adiga aniga caato la yidhaahdo iyo xasan martoor oo haddanaada ka yimid. duuliye asli xasan nuur asli caalan sida ayaa u mahad celisa dhammaan saraakiisha iyo ciidanka ka qayb qaatay soo dhaweynteeda waxayna ay sheegtay inay ku faraxsan tahay inay mar kale dib u aragto taliska ciidanka cirka soomaaliyeed. sareeyo guuto maxamed sheekh cali iyo sareeyo guuto maxamed aadan oo aan ku soo xasuusto walaalkiis maasha allah fanaankeennii xasan aadan samatar maxamed aadan samatar weeye sareeyo guuto taliyaxigeenka weeyaan ciidanka cirka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweynta sharafta leh aad isoo dhaweyseen aad baan idinka mahad celinayaa xusuus gaarayna ii tahay taliskaygii ciidanka cirka inaan maanta aan soo booqdo waxaa iga wanaagsaneed ee ka sii sharaf badnaan lahayd oo aan maaragtay aan ka apology ka geysanayaa in markii ugu horreysa aan soo dego inaan ka soo bilaabo taliskayga ay ahayd laakiin haddana ilaahay baan qadarin wax kasta qadar alla weeye niyaddaan ku hayay inaan imaado haddana ilaahay wuxuu qadaray maanta inaan imaado marka anoo idinka raalli gelinaya oo ahayd maanta ugu horreysaba inaan idin imaado haddana waxa weeyaan ilaahay baa qadar wax kasta qadar alla weeye aada baan ugu faraxsanahay sida sharafta leed ii soo dhaweyseen idinkiiyo saraakiisha markaan arkay uniformkii jeneraalka ii yimid maasha allah wallaahi yacni ilin baa iga soo istaagtay yacni ciidankayga waa ciidankii aan ku faanaynay dhammaan oo laigu soo wada wareejiyay xeradii oo dhan iridda markaan ka soo galnay ilamaa xaafadihii ilamaa xafiisyadii ilaba meel kasta oon ku soo wareegay xusuus gaara ay ii ahayd ilaa saan u socon u soconay gurigeennii aan ka dhex dhacnay marka xusuus weyn bay ii ahayd sawirana waan soo galnay maasha allah xeradan oo yacni calool xumo yacni runtii aan ooyay markaan arkay laakiin hadda taliyaha markii hadda uu ii sheegay siday ahaan jirtay iyo hadda siday tahay farqi weyn u dhexeeyo waxaana rajaynayaa xukuumadda ka codsanayaa in il gaara lagu fiiriyo taliskeenna ciidanka cirka waayo waxa weeye qiimo weyn buu ku fadhiyaa ciidanka cirka waa ciidanka hawada idinka difaaca waa ciidan muhiim a weeye in xoogga la saaro ay tahay inkastoo ciidamadoo dhan xoogga lawada saaro ay tahay haddana ciidanka cirka waxa uu ka duwan yahay waxyaabaha badan waxaa la yidhi oode dhacmeed se u kala koreeyaan ba loo kala guraa taliska ciidanka cirka in il gaara lagu fiiriyo loo soo jeesto la habeeyo oo naloo diro duuliyaal rag iyo dumarba isku jira insha allahu tacaala in trainina loo diro ayaan idinka codsanayaa xukuumadda ka codsanayaa kadibna
in xoogga la saaro sidii diyaarado lagu heli lahaa biidhnillaah. Waan wada gurmanaynaa, kaliin idinkuma hadlaynayna haddaad xukuumadda tihiin, annagana albaab kastoon garaaci karno, waddan kastoon joogno, waan garaacaynaa biidhnillaah. Waxaa gacmo wada jir bay wax ku wada qabsadaan. intaasaan idinka codsanaya haddaad xukuumaddeenni aad tihiin. Wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. ciidanka cirka soomaali ayaa haatan ka soo kabanaya burburkii ilxaadka lahaa ee soo gaaray, inkastoo aanan weli lahayn wax diyaarada ah. Muuse Maxamuud Ciiso, Aerial TV, xafiiska magaalada Muqdisho.